بسم الله الرحمن الرحيم هلكني وسهن أكاديمي خويك برشاد عقوانت يوحر فدها ولي وحن كوكو ديجرنا مقالة دي تحانها أحاي عن كاها الليني مين بوينتس كامل قميلها وقمي مسل ما دادا كمستريقة فصل كفان فوركا وعن فلا ترودين كيان هوري وجيدي او أحاي ان بوغا توقع دا تو ميلها عن شيك دوننا عاد على مديسة دون تيت ان مركاسي عاد راعي دون تيت بيت كسي دي تمات ايان مركاسي مارينا او ايثريس مركاسي الى تدواتن استقال بيت ايان هوري مركاسي اصو داواني او اما انصو كسو شاقني ميلاها اقومي مسان سو مرك ايثريس وحيابه اقومي مسان ايان مركاسي ايان قيبتان اينو كغهد لدونا مرك ايثريس مركو ري ديفينيشن كو دوا مهيم انان اوغانو هورت مركو ري ديفينيشن كو واكنا وا organic compounds which contain oxygen as functional group واكنا مرك ايثر وحلان هاي What organic compounds which contain ETH and oxy as a functional group. Marsa taxad di aan ku celino. ETHs are organic compounds which contain oxy as a functional group. ETHs sidoo kale waxa dhigi karna waa water oo markaasii derivative markaas lagu sameeyay. Okay, waxyaabaha kale ee muhiimka waxa way general formula da mananaysta guud ee marka ETHs ka leeyihiin. Waxay noqon karaan ama waxay noqon karaan ROR ay noqon karaan ama ROAR ay noqon karaan. ama AR ina ka soo noqon karaan arta waxay u taagantay waa alkyl group yani alkyl group oo alkyl group sida qaybtan oo kale qaybtan waa alkyl group oo di waa tan qaybtan waa alkyl group marka ROR ROAR yani waxa AR waa aryl group waa sida markaas aad ka arki kartid bo soo marka R oo alkyl group ah oo ku dhigan O kadibna ku sii dhigan aryl group ama benzene markaas ku dhigan markaan ka hadlayno ethereska waxa ugu yar waxa loo yaqaan dimethyl ether marka la yiraahdo oo molecular formuladeedu ay tahay in oxygen aad dhexda taalo labada dhinac waxa jiro labo methyl ayaa markaas jirta soo marka saddexdan qodob ayaa markaas ugu muhiimsan ee page 18aad ee qodobka koowaad oo ah ether definition kiis inaan ogaano general formula inaan ogaano iyo ether markaan ka hadlayno yaa markaas ugu yar classification ku waa muhiim markan yani waxa waye marka la kala qaybinayo wax la yiraahdo etherka marka la qaybinayo waxa la fiirina oxygenta labada dhinac waxa ka jiro ama labada alkyl isaga ku dhigan ayaa marka la fiirina waxa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah symmetrical iyo asymmetrical etheris ayaa markaas si jirto ama labadaasna symmetrical iyo asymmetrical mid walba adii markaas concept guud aan ka siiyo symmetrical ether ku wuxuu yahay waa marka labada dhinac oxygenta waxa ku dhigan ama labada dhinac waxa kaga dhigan marka ay same yihiin waxa la yiraahdo waa symmetrical ether ama laakin marka ay kala duwan yihiin yani waxa way oxygenta labada dhinac waxa kaga dhigan marka ay kala duwan yihiin tir ahaan ay kala badan yihiin waxa loo yaqaan asymmetrical ether waa kana fiiri symmetrical ether magac kale loo yaqaan simple etherna waa markaas la yiraahdo waa symmetrical ether kuway marka wuxuu dhahay alkylka ama aryl groupka ku dhigan either side of oxygen ama either side of oxygen labada dhinac ee oxygenta ayaa waxa yihiin waa same way markii same ay yihiin waxa loo yaqaan symmetrical tusaale oxygen labada dhinac waxa ka xigo waa methyl and oxygen labada dhinac waxa ka xigo waa ethyl so marka labada dhinac markay same yihiin waxa loo yaqaan symmetrical and asymmetrical ka magac kale loo yaqaan mixed etherna waa marka la yiraahdo ki hor simple ether waha ayga alkylka iyo sidoo kale wax la yiraahdo maxay alkylka oo ku dhigan maxay labada dhinac ee oxygenta markaas ku dhigan ayaga ma ahan kuwa markaas same ah oo waa different way yani waxa way number ahaan ay u kala duwan yihiin waaye oxygenta labada dhinac waxa markaas ka jira tusaale hadii aan soo qaadano oxygenta waa tan dhankan waxa ka xigo ethyl dhankan waxa ka xiga methyl soo marka waa different way maadaama different yihiin ama ay kala badan yihiin asymmetrical aan lahayn sidoo kale midkan dhankan waa ethyl dhankan waa propyl maadaama ay kala duwan yihiin oo ay badan yihiin ama ay kala badan yihiin asymmetrical ayaa markaas leenahay marka waxa muhiim ah symmetrical ether mid walbo yani comparing inaad marka ku sameeyso ama aad isbarbar dhigto symmetricalka waxa waye waa ether simple ether la yiraahdo asymmetricalna waxa kale loo yaqaan symmetric mixed ether farqiga u dhexeeya oxygenta alkylka ku dhigan ama aryl groupka ku dhigan marka same ay yihiin ama number ahaan ay siman yihiin waxaa la yiraahdaa symmetrical ama laakin markay kala duwan yihiin asymmetrical ay marka la yiraahdaa ama culture ku markaasi aaday waa qaabka loo magacaabo qaabkan waxa waye ama habka loo magacaabo qayb gaar ah oo markaas lagu bartay markaas jirto waxa kale muhiim ah inaan ogaano waxa waye orto isomerism ma bamaranbo
waxa la yiraahdo E3 preparation qaabka loo diyaariyo E3 waxa loo diyaarin karaa dhowr qaab waxa ugu horeeya in dehydration lagu sameeyo yaani si ether loo helo waxa biyo laga saara alcoholka alcoholka marka biyo laga saaro waxa markaas sameysmayo ether ay markaas sameysmayo qaabka kale ama waxa waaye habka kale ee lagu loo sameeyo waxa waaye waa dehalogenation of haloalkanes haloalkane in lagu sameeyo dehalogenation ama halogen in markaas laga saaro haloalkanes waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxa ka mid ah inaan ogaano physical properties ka astaamaha muuqda ee markaas ay leeyihiin ether iska marka ka hadlayno waliba dimethyl iyo ethyl methyl ether ayaga waxa way gas way temperature kooda marka caadi u yahay halka kuwa kale ay yihiin liquids labadan shay ama dimethyl ether iyo sidoo kale ethyl methyl ether kaliya ayaa waxay yihiin gases inta kale ee soo hartay waxa way waa liquids boiling pointiga markaan ka fiirino way ka sareeyaan hydrocarbonska laakiin waxay ka hooseeyaan alcoholka alcoholka kaliya ayaa markaasi ka boiling point sareeya ama barkarkar sareeya marka labadaas qodob ayaa markaasi muhiim ah hadii aan eegno marka alkyl groupka labada dhinac ay kaga dhigan tiradooda shan carbon ay noqoto E3-gaas waxay noqonayaan way insoluble in water yaani waxa way kuwa biyo aan ku milmi karin laakiin organic solventska markaasi way ku milmi karaan laakiin hadii yaani waxa waaye solubility ka marka etherka wuxuu noqonaa mid markaasi aad u hooseeyo okay aan sii aadno chemical properties ka ama falgalada ay markaasi mari karaan ama astaamaha kiimikada ay mari karaan kuwa waxay sameyn karaan combustion ay sameyn karaan in markaasi ay gubtaan sidoo kale dehydration ayaa markaas lagu sameyn karaa in yaani biyo ka saarid marka loo sameeyo biyaha waa laga saari karaa oo falgalada ay mari karaan ayaa markaasi ka mid tahay etheriska Uses-ka di markaasi aan aadno ama waxyaabaha loo isticmaalo etheriska waxaa loo isticmaalaa solvent ahaan loo isticmaalaa meel ahaan oo oiliska gamis residues iyo wixii kale oo lamid ah dimethyl etherka ama diethylka isaga waxaa loo isticmaalaa si guud ahaan in lagu jeermis dilo qalabyada qalinkii loo isticmaalo si guud ahaan waxa waaye mana ahaan kuwa si guud markaasi available waa marka waxaan maraynaa page-ka 85aad chapter-kan oo ah chapter-ka labaadne inta aan ku soo gabgabeynaynaa muuqaalkan ama chapter-kan labaad intaan ku kulmi doono chapter-kan chapter-ka xiga ama muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadiino wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh